mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku nool tuulada Dabayle oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in dowladda Hir Shabeelle ayaan dadkaasi waxba u qaban, sidoo kalena ayaan gaarsiineen deeqihii abaaraha ee loogu talagalay in la gaarsiiyo dadku abaartu saameysay ee ku noolaa deegaano badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe. Warbixintaasi Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani ayaa inoo soo koobaya. Tuulada Calideer iyo Dabeele oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka jira dhibaatooyin dhanka nolosha ah, iyadoona dadka qaarkood ay ka barakaceen islamarkaana ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaana qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku nool tuulooyinkaasi ay sheegeen inaysan jirin wax gargaara ay ka heleen maamulka Hir Shabeelle, waxaana sidoo kale hadda ay dalbanayaan in gurmad bini'aadnimo lala gaaro. Weligeen ayaa mankaaba ma arag si gurmadka abaaraha loo yimid, hal xabanoo ma imaanin. Haddii waxaan ku waydiina gobolka iyo degmada manaqa wax jira mashiin karna anaga, laakiin weligeen wax ma arkay anaga. Lacagii abaaraha la qaybiyay, lacagii abaaraha la qaybiyay waxna yimid male, wax kaanu soo gaarin male, wax hay'ad eenoo keentay ma jirto. Waa gartay maamulka degmada Mahaday marka waxaa la sheegay in la geeyo raashin aniga ma hayno kulli, waxna soo gaara ma arkin. Waxna soo gaara ma arkin weli. Baaqa aan dirin wax waayo. Hadda tuuladan waxaa ka baxday 100,000 qoys aad guurtay. Aqalladuba ay tusi karnaa iyagoo ka guuray oo goof ah. Waxay u guuray xamar. Hadday wax waayeen xoolihii ka dhamaaday, xoolbay ka dhamaaday, waa jiiteen. 100,000 qoys aad guurtay, ka guurtay, ka guurtay. Xaqiiqda waa guushay, raan guushay ma tahay. Hadda waxa u baahanahay wax Alla wixii nool heli karo. Yaa. Oo nool heli karo inaan xilna waa u baahanahay, baahi waa nu haysa. Fasalka u jeegta egtayna waa ebir weli, hal biya ma haysana weli. Ceelka cabuhayna hadda. Eegta meesha ku taalo hal biibid ma laha, hal biya ma ku jiraan, ceelka cabuhayna. Marka duruufta adib eegti biyo gelin, waxaa jira duruufta waa la dareemi karaa. Beeraha waa kuwaas ma jidaa, waaba basal noqdayba kulli wax baxaa malaba. Hadduu Ilaahay roob keenin, oo Ilaahay khayr noo keenin. Marka waxaan ka codsaynaa gobolka iyo wixii la hal maalaba degmada, wax Alla waxay noo hayaan ina la soo gaaraan, ummadan la soo gaaraan, dadkii joogana waxay ku joogaan inta u bixiisi. Tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa weli waxaa ka taagan dhibaatooyin nololeed oo haysta dadka saameynta ay ku yeelatay abaaraha ku dhuftay dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV Africa Cable, Jowhar.